safiirka wareega ee xisbiga mucaaradka ay wadani suhuura xasan maxamed ayaa shacabka weynaha ku dhaqan soomaaliland ku boorisay inay codkooda siiyaan xisbiga rajada shacabka ee wadani sidoo kale waxa ay sheegtay in xisbiga mucaaradka ay wad ee u garwadeenka ka yahay dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro inuu haweenka siiyay kodotadhan 300% oo dhinaca xukunka islamar ahaataasina uu ka fiican yahay xisbiyada kale oo uu kula tartamay hanashada xiilka madaxtinimo ee soomaaliland waatan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad fartiina isticmaashaan oo aad maxay ahayday xisbiga wadani u codaysaan insha allah ee ah xisbiga isbeddelka taagani dadkii baa isbeddel doonaya oo kulmiye ka daalay tee aad wax naga xumahay anigu masharaxana la sharaxane muuse bixi wuxuu ku soo hagaagay xilli ay dadkii oo dhammi ka qanacsan yihiin xisbiga kulmiye waayo wax weeyaan sababta kaliyaatuunu ogeyn maalin kasta xukuumaddu waxay samaysaa qalad ay isaga lugta ku qabanayso markaasuu moodayaa inay maxay ahayday dad kale ka soo horjeedaan waxaa laga joogaa 6 sano markii aan arkaynay aniga iyo cabdiraxmaan ciro riyada ah inaan noqono xisbi xaakimka waxa aan ku faraxsanahaynaa inay riyadii rumowday oo ay maxay ahayday maanta somaliland oo dhani inta badan ay wadani aaminsan yihiin inaan idinka warramo anu mar kasta horta waxaan halkan u joogaa oo aan had iyo goor u taaganahay gabdhaha somaliland kuwa xisbiga wadani iyo kuwa kaleba waxaa kaloo jira in maxay ahayday annaga xisbigeegu cabdiraxmaan ciiro hogaamiyaha u yahay ama madaxweynaha u yahay waxa uuna siiyey 30%-kaasi welina may siinin madaxweynayaasha kale waxa weeyaan marka hore gabdhaha way soo ururiyaan waxaana lagu yidhaahdaa maxay ahayday waxba laydiin ogol yahay dee maadaama aynu nahay haddaynu gabdhaha nahayna 700% aynu codka siino ninkaa markaa tartamaya markaa uu qabsado wuu inagu guuray kaasi waxayna siiyaan labada hablood haddii aanu hadal ku badinana duca qabta mid baa la yidhaahdaa sida iminka mid kaliya u hadhay marka laakiin xisbigeygu wuxuu kaga duwan yahay 30 ayuuna siiyey 300% 300% wuxuu u ogol yahay meesha ay ka geli karayaan haddii hablahow aynu dadaalnana 150 baynu gaadhaynaa insha allah waxriirkoo sar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa